مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود ايا رجلان كلا كلمي سفرادي او غالا بحينا ايا ادونكا كواسي او جيت كودوها سيدي او يسوهر تاقي لها هشيسكا سومالي لان ايو ايتوبيا دحمراي كاسي او سوماليا ايا جبوتي ايو اركان هاليس كسو وچهان مستقبل كود دبلوماسي ديد او وقتي غان حادر كا اكاور تاقو باحن هادا بمحايهين حقيقوين كا قرصون او كلا كلمي مدحويني حسن شيخ محمود سفراديس ودن كما سرو بهدلادي وغوينيت كسميي سومالي دا يصيدا اوكالي قدر اوكوك عن سيداي عطسيقي مدحوين حسن شيخ محمود ايي نور بحنتي انن كسو كوبين بشي كوبات كوديدي لباطن لباطن يصدح مركي اي وضاقلين هشيسك تاريخيقا مدحوين موسي بيحي عبدي اي رئيس الوساري ابي احمد ايا سوماليا وحا اي نفي يمال بوهو رئيسي دعوذو اي طلابوين دبلوماسي ديدو اي هشيسكا سيسوهر تاقيسو هسي يشي دمان تود بوحا اي كالاكولان تاي قعما موران سيدا الى وراديو هوسي ورباهين تحقوق الو حقيتيين مدحوينها سوماليا او ان فديوسو هيان تاني يمركي او مغلاي هشيسكا ايتوبيا ايو سومالي لان دهماري ايا الى وراديو دو شيغيان قعنسي ليا قول درويون حوغن انو كالاكولمي وضمدي او قرب كويدي سنية waxana kamid ah wadanka masar oo uu safar ku tagay si weyna loogu soo dhaweeyay hase yeeshay abd al-aziz al-sisi oo ah madaxweynaha wadankaasi ayaa si weyn u bahdilay soomaalida waxana uu sheegay tan iyo 1990kii inay burbursan yihiin oo aanay ahayn dad tala wanaagsan iyo tawfiiq haysta soomaalidu hase yeeshay warbaahinta soomaaliya ayaa buunbuuninaysay hadalka abd al-fatah al-sisi oo ay ka soo qaateen intii iyaga khusaysay waddanka masar ayaan haba yaraatee diyaar u ahayn isku dhac iyo qalalaase dhexmara dawladda Itoobiya maadaama oo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayay in garab laga siiyo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen joojintiisa taasina waxa ku cadeynaysa wabiga Niilka oo ay Itoobiya ka sameysanayso biyo xireen masarna ay in badan ku muransanaayeen ayaa masar aan ilaa iyo hadda talaabo ka qaadin tanina waxa ay ku cadeynaysa inaanay diyaar u ahayn isku dhac ku dhexmara Itoobiya biyaha dhulka Soomaalida madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo halkaasii kala kulmay najiito xun oo diblomaasiyadeed ayaa waxa uu uga anbabaxay wadanka qatar wadankan ayaanay madaxweynaha soomaaliya isku sanbannaanayn waxana uu si weyn u naqdin jiray siyaasadiisa uu gudaha soomaaliya ka wado iyadoo uu halkaa kula kulmay madaxweynihii isaga ka horreeyay maxamed cabdulaahi farmaajo oo fadhigiisa uu halkaa yahay soomaaliya ayaa caqabadaha iyo culaysyada haysta waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo waqtigan xaadirka ah mushaharka ciidanka oo aanay iska bixin karin iyo shaqaalaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan codsi ku saabsan dhinaca dhaqaalaha inuu u gudbiyay qatar sidoo kalena uu garab ka weydiistay sortaagida heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland hase yeeshee ila wareediyada waxa ay sheegayaan in ay dawladda qatar ku gacansayday labadaas codsi ee uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u gudbiyay dacwadaha ay Soomaaliya adduunka galaabixinaysay ayaa intooda badan waxa ay kala kulmeen najiito aan farxad gelin maadaama uu xisadda iyo khilaafku u dhaxayo Soomaalida hase yeeshee Itoobiya aanay wax dooraba ku lahayn heshiiska cida la gashayna ay tahay Soomaaliland oo ilaa iyo hadda go'aankeedii ku adkaysanaysa wadamo Turkigu uu ka mid yahay oo Soomaaliya ay garab ka codsatay ayaana waxa ay soo jeediyeen inay Soomaalidu wada hadasho oo aanay iyagu soo dhexgelin maadaama oo waxay sahayaa aanay ahayn Itoobiya iyo Soomaaliya hase yeeshee ay yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muran dhinaca madaxbannaanida ahay ka dhaxayo guldarrooyinka iyo wajigabaxyada diblomaasiyadeed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud safaradiisa ku dheehan ayaana iska soo daba dhacay waxana uu quuska taagan yahay xasan sheekh maxamuud inuu is hortaago heshiiska dhexmaray dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland adiga sababa iyo hargeysa ayaa si wada jir ugu celiyay faragelinta heshiiskooda inaanu boos uga bannaanayn Soomaaliya tanina waxa ay si cadaboolka uga rogaysaa wajigabaxyada siyaasadeed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud la kulmay iyo dadaalada uu sameynayaa inay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo aan waxba ka bedeli karin heshiiska Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya